guntan 450 xilliban ah ayuu ku furmay fadhigan oo uu garwaday ka ahaa gudoomiyaha xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdillaahi Abshiro iyadoo inta badan fadhigan uu ahaa mid lagu ansixinayay hindi sharciyeed iyo sidoo kale heshiiska ku biirista bariga Afrika oo ay soo gudbisay dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeen xilibanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay hindi sharciyeedka hay'adda xisaabiyaha guud oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ka horsay gudiga maaliyadda ayaa warbixin kooban ka siiyay golaha shacabka hindi sharciyeedkaasi mudan guddoomiye mudanayaal gudiga maaliyadda ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaal Soomaaliya waxaan mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka hay-adda xisaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 9-aad ee xurasada golaha shacabka mudan guddoomiye mudanayaal gudiga intuu ku guda jiray warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraadegay doodii iyo tala soo joodintii xildhibaanada golaha shacabka ee akhrinta labaad ay ka dhiibteen intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga geliyey hindi sharciyeedka hay-adda lagu dhisayo xisaabiyaha guud waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdillaahi Abshiro korobkeen wuxuu ahaa markii bishanku la furay 450 xildhibaan weyna joogaan waxaa ogol ugu codaysay 449 hal xildhibaanaa diiday xildhibaanka aamusay ma jiro sidaa darteed hindi sharciyeedka hay-adda xisaabeysha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey aada u masantihiin haddii Ilaahay idmo uu xeerkan u aqalka sare dhaafo faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay-adda xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant ay auditor aanay approve gareen uusan waddanka ka howlgeli doonin waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectiveness iyo professionalismka uu kor u kaco intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhageystay warbixin kooban oo la xiriira guddiga khayraadka iyagoo ka codsaday in ay ansixiyaan hindi sharciyeedka ilaalinta deegaanka dib loogu soo celiyay golaha shacabka guddiga khayraadka dabiiciga iyo beed wuxuu idinka codsanayaa inaad sharciga ku gudbisaan cod aqlabiyeen si la mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga geliyey hindi sharciyeedka ilaalinta deegaanka oo dib loogu soo celiyay golaha shacabka natiijadaasi waxaa ku dhawaaqaya mar kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdillaahi Abshiro codeyntii dhacday waxay u dhacday sidaan soo socoto koorabka guud wuxuu ahaa 450 xildhibaan waxaa ogolaaday in hindi sharciyeedka ilaalinta maaraynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 450 xildhibaan xildhibaanka aamusay ma jiro xildhibaan diidana ma jiro sidaa daraaddeed sharciga hindi sharciyeedka ilaalinta maaraynta deegaanka waa ansax aada uma sidii xildhibaano waxaa mar labaad idinka mahadcelinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyay sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maaraynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkeena ugu dambeyn golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyey heshiiska ku biirista bariga Afrika waxaase natiijada ku dhawaaqaya mar kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdillaahi Abshiro iyadoo inta badan xildhibaanada ay codkooda ku biiriyeen waa maasantihiin koorumku waa isla koorumkii 450 xildhibaan waxaa ogolaatay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika 448 xildhibaan waxaa diiday hal xildhibaana uu ka aamusay sidaa darteed inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika golaha shacabku uu ansixiyey urur goboleed runtii mug leh wax badan ka qaban doono ama uu ka bedeli doono horumarinta dhaqaalaha wax badan ka bedeli doono arrimaha ganacsigeena waxaan rabnaa in annagoo ku hadlayno magaca wasaaradda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba golaha shacabka ugu mahadcelino ansixintan aad iyo aad u mahadsantiin Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet